xuska dhalashada nabiga Muhammad nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya sida warbixinta warkaan uu ku eegay wariyaha Ibrahim Aadan Maxamed Faransa munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa xuska iyo weyneynta dhalashada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo lagu qabtay maxfadka degmada Shibis waxaa ka soo qayb galay wasiiro xilibaano iyo kumanaan qof oo shacab muslimiin ah kuwaas oo dhamaantooda si khushuucsan ugu qayb qaadanayay xuska dhalashada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee Abdinuur Maxamed Yuusuf oo ku hadlayay magaca gudiga qabanqaabada heer qaran ee munaasabada xuska dhalashada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa sheegay in qaab wanaagsan ay u qabsoontay munaasabadan xilibaan sheekh shaacir iyo xilibaan abdulqaadir sheekh ali baqdaadi oo ka tirsan baarlamaanka dalka oo goobta ay ka hadleen waxay sheegeen wanaagii uu lahaa iyo waliba siirada suubanaheena muxammed sallallahu calayhi wasallam dareenkayga aad buu u kacsan yahay aad baan u faraxsanahay ixtifaalka suubanaheena sallallahu calayhi wasallam intaas oo kumanaal aan ugu qiyaasay isku yimaadeen maanta waxaan ku faraxsanahay ixtifaalkii mawliidka in looga dhigayo munaasabo shacbiyaasoon ahayn ee munaasabo rasmiya ay tahay ee dowladdii ugu dambeysay sacuudi way ictiraaftay inay yowmulwatan yowm ay tahay sheekh cali maxamuud raage oo ah agaasimaha waaxda diinta wasaaradda awqaafta dowladda soomaaliya ayaa sharxaad dheer ka bixiyey siirada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ugu dambeyntii Cabdulqaadir Macalin Nuur wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya oo soo xiray munaasabadaasi ayaa ugu baaqay guud ahaanba muslimiinta gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed in ay weynayaan maalintan qiimaha leh ee dhalashada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee maxabada waa tan inta idin keentay maxabada waa tan rabno barito kuleelka badan oo qiyaamaha marka la istaago inaan hooska carshiga ilaahay ku fadhiisanno maxabada nabiga allah na siiyo calayhi salaatu wasalaam ibraahim aadan maxamed warbaahinta qaranka magaalada muqdisho